حسبك كل مية وحو كرب تاغن يهي كلا شاقين تحكومة دا سومالي لان او قروذين كيكي يهي مدحوناها جمهورية دا سومالي لان مدان موسى بيحي عبدي اريماها هرمرين تكابياش دقالاها اي قران كا او كميد اه تيرر كوغو مهمشان اي برنام سياسيات كي حسبك كل مية اي هوغان كا قران كا ندام كا اي هاوين تسوق اسكار سينتا اي تكنولوجي تا عصرقا اه وحاي كميد تا هورقل كا حكومة دو اقمن تهي اسرا مركاسين قيب البحكة قادن kara horumarka iyo dardargelinta dhaqaalaha dalka siyaasada iyo qorshayaasha lagu horumarinayo iskaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka waxa gacan ku haysa wasaaradda iskaarsiinta iyo tiknoolajiyada oo ay tahay inay horumariso si qaranku ula jaanqaado isbeddelka tiknoolajiyada ee adduunku gaaray waqtigan ka xisbi ahaan waxa aanu u aragnaa talaabadaasi wasaaraddu ay qaaday mid lagu fulinayo barnaamij siyaasadeedka xisbul xaakimka kulmiye ee waqtigii ololaha siyaasada iyo qorshayaasha siyaasada ay ku keentay qalabku waxa aanu ognahay in lagu tala galay inuu qano ku heli karo cashuuro badan oo ku baaqata suuqa iskaarsiinta in la isku furo wada hadalada shirkadaha iskaarsiinta ee dalka in kor loo qaado adeega iskaarsineed ee macaamiisha oo ka helaan shirkadaha iskaarsiinta waxaanu qabnaa in qalabka wasaaradu keentay inaani ku jirin wax suurtagal in la dhageysto ama la duubo xogta iskaarsineed ee shacabku leeyahay waxaanu shacabku u sheegaynaa in siyaasada xisbiga miya kamid ahay kuna jirtay in la kaydiyo xogta gaarka ah ee muwaadiniinta Soomaaliland nooc ay doontaba ha ahaatee taasi oo ay hore u beenisay wasaaradda iskaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee dalka ugu dambeyn xisbi ahaan waxaan u aragnaa in asxaabta mucaaradka ahi kasoo horjeedaan talaabooyinka xukuumad u qaadayso dhinaca horumarka oo ah kuwa shacabku inta badan tabaysay isla markaana ay majaraha baaminayaan bulshada Soomaaliland anagoo xisbiyada mucaaradka iyo u baaqayna in hubsadaan oo ay xaqiiqda raadiyaan inaanay ka hadal qodobada aanay hubin ama aanay xuq dhaba ka haynin warqadaasi oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishanka Star ayaa waxa ku saxeynaa gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdiraxmaan Xuseen Axmed Cabdiraxmaan Dheere Xamse Jaamac Xuseen awoowo Star TV Hargeysa.